taliyaha ciidamada asluubta gobolka Togdheer Jaamac Baade oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa ka hadlay shaqo maalintii shalay ka dhacday jeelka weyn ee magaalada Burco, taasoo dhex martay maxaabiis loo bedelay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa iyo ciidamada ilaalada jeelka weyn ee Burco. Taliyaha ayaa sheegay in shaqadaasi ay ku dhaawacmeen laba qof oo mid ka mid ah yahay askari ka tirsan ciidamada ilaalada xabsiga, halka ka kalena uu ahaa maxbuus. Waana kan isagoo ka hadlay arrimahaasi. Aan halkaa aad weydiisay ka warbixiyo wax dhibaato oo jira ma jiraan. Waxay ahayd had iyo jeer waxaa jira maxaabiista waa la bedelaayo iyadoo xabsi ku jirto gobolka joogta meel kale loo bedelaa. Waxay maxaabiistan ahayd maxaabiis bedela loogu talagalay oo ay ka dhammaadeen maxkamadihii gobolka Togdheer kadibna rafaan u qaatay maxkamadda sare. Sidaa awgeed baa loo wareejinayay. Sifo kale oo ay bedelkaasi ahaana ma jirin. Arintaa markii aanu samaynaynay bedelka aanu samaynaynay ayay waxaa jiray maxaabiistii la bedelayay baa waxay samaysay kacdoon yar oo ayaa nagaga hor yimay oo diidma ah. Kacdoonkaasu ahaa wax dhibaatiina ma jirin. Markii dambena arrintii waanu dhammaynay, waanu solof garaynay. Maxaabiistiina waa la bedelo halkii loogu talagalay baa loo qaaday. Wax waxyeello ah, wax dhimashiina ma jirto, wax dhaawac oo culusina ma jiro. Haddii aan laga tegi waayo, laba qof baa wax yari gaadheen. Hal maxbuus halka wejiga ayaa nabar yaroo xagtini ka soo gaadhay markii ay kacdoonku jiray. Hal askarina halka isanka dushiisa isagana ay maxaabiistu nabar kaga dhufatay. Wax dhibaato oo kaloo jiraana ma jiraan. Xaaladuna sidaasay ahayd. Waxaan leeyahay dadka baraha bulshada, waxaan jirin ku qorayana, waxaan idin leeyahay waxyaabaha beenta ah ee aad qoraysaan waxaan idinka codsan lahaa inaad ka waantowdaan, baan idinka codsan lahaa. Had iyo jeer waxyaabaha baraha bulshada lagu faafiyaa dadku run bay u qaataan, laakiin waxa wanaagsan in xaqiiqda uun laga hadlo oo marka aad wax sheegayso waxaad sheegaysaa wax xaqiiqa uu noqdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin, aadna waa idin salaamayaa baahda saxaafadda. Axmed Shaafi, Sahan TV, Burco.